المايرو صدح بلوجرا ايا وحا تولادا مدح لغو حوريا قبل كسول كو عوني أورجي يارو وحا فدو دو عيلا هايد أورجي غا ايا المها يركا عوني قار كميدا فراها غعان تميدكتا كاسو يمي كداوي عيسا لغو دويني عيسبتال كويا لماقا لدا برعو او شري لسو غارسييي أحمد علي محمود او قرابو دولا المها سير ايا شغين المها يار هو يدي كاكتاكتا غوريغا بلسي أورجي غا چيسان وحا فدا سيلا هايد او غوريغا وغو غالي كدبنا او بلابينو عنا المها سير hooyada dhashay ilmaha yar oo maqashay oo hinta wiilkeeda ayaa ka furfurtay orgiga oo qaniinsan ilmaha yar sida uu idaacadda kulmiye u sheegay Ahmed Cali Maxamuud oo adeer u ah ilmaha yar walaal waxa uu yartay heerku deer heer xoolo dhaqataa buu ahaa xoolina dadar baa heshay xoolina waxa way yaraadeen xoolihii oo dadkii baaskii ka dhammaaday gabi ahaanba dadkii dhawaan ka faatay waxa dhammaaday markay in gareerku waxa yaaleen meel ay idaacadda madax lagu xoor oo ka tirsan gobolka Sool xageebay kaga maqnaayeen dadkii gurigu markaa ilmaha yareen xoolaha inta xaday haraayada yaraay haraay dadkay wax la cunaano waxyaabaha raashimadan caadiga ah baa la siiyaa wax dhulka ay ka goostaan xoolo ma jiraan markaa gurigu ilmaha yareen isagoo dufashiisii iska jeefay qolkii ku jiray oo eedina dibadda uga baxday ayuu orgigu u daba maray guriga markaa qeyladii sidee ku wareeshay qeyladii markii ku soo gelay waxa soo gaadhay markii uu iska tirsatay markaa nabar intee leeg buu gaarsiiyay ilmaha yareen waa gacanta isagoo gacanta haysta ayay ka tirsatay yalaba waa inta waxna waa wax caamo waa wax deyn ugu soo kordhada cusub oo ay maanta dibsooyinka ah sax markaa ay imika ilmihii xagee lagu hayaa bro halka gareeyaa waa fiican maxaa sababay markaa in xoolaha ay imika bilaabaan dadka cunaan hadii ala waxa ku wareejiyay xoolaha taaqad dhulka ku noolaaya taaqad dhulka ku noolaaya oo rasoonayaan dadka ku rasoonayaan ee hadda waxa la siiyaa waa wax weyn loogu shubo raashinka dadka la siiyaa raashinka ay soo bala siiyaa waxaan xiru jirin bay qaraanin ka qoru waara hor iyo qoonta gibiyahan ba xulma yaqoona in dad wax siyaana dadka xaash iyo wax loogu soo xulma yaqoon yalaa sababayn in waxay xiru jirin markay waayeen wax kale la siiyay ayuu baa ana karaabaan malayn yaba sabab ah inay ima ay yar ku digeen xaalada abaareed ee ka jirta qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida ayaa keentay in xoolaha ay soo waajado xaalad badlaan taasi oo keentay inay bilaabaan cunitaanka hilibka iyo waxyaabo kale waa anay hore u cun jirin.